faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxay xildhibaanadii la kulmay madaxweyne farmaajo saaxiibadiisa islamarkaasina kula taliyey marka uu halkaasi taga dhuusamo rag in uu marnaba aqbalin islamarkaasina doorasho dadban ay dalka ka dhici karin hase ahaatee kula taliyey wax walba nala soo socotay iyo asigoo ka aqbalay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kulankii u dhexeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo xalay ka dhacay gudaha xarunta madaxtooyada ee muqdisho fila soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa looga hadlayay shirka dhuusamareeb ka dhacayay ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, islamarkaasina madaxweyne farmaajo tala xooggan ay siiyeen. Warar laga soo xigtay fila soomaaliya ayaa sheegaya in xildhibaanada ka qaybgalaya kulanka oo gaaraya 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ay madaxweyne farmaajo ka dalbadeen ama ka codsadeen in aanu aqbalin qorshaha ay wadaan madaxda maamul goboleedyada ee ah in la aado doorasho dadban. Islamarkaasina madaxweyne farmaajo laftigiisa u sheegeen haddii doorasho dadban uu la aado, madaxweyne farmaajo dalkaasi Mareykanka iskaga laaba doono, islamarkaasina baasaboorkiisiiba hore u dhiibay, hase ahaatee dalal kale uu iska degi doono. Ilo ku dhow kulankaasi ayaa sidoo kale calansida media u sheegay in madaxweynuhu uu ka wargeliyey xildhibaanada uu la kulmay inuu tagayo magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug balse uu la wadaagi doono waxa kasoo baxa shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ee ka dhacaya halkaasi si ay talo ugu yeeshaan, ayuu yidhi. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa horey u shaaciyey in dalka aysan ka dhici karin doorasho qofii cod ahi kadib shir u gaar ahi oo ay ku yeesheen dhuusamareeb islamarkaasina 5 qodob ay kasoo saareen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa shirkaasi kasoo horjeestay guddoomiyaha golaha shacabka oo isna shalay shaaciyey in maamul goboleedyada aysan go-aan ka gaari karin doorashada 2020-2021 iyo nooca ay noqonayso balse laga rabo baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo haddii uu shirkaasi kula soo qaato madaxda halkaasi ku shirsan ay aqbalaan, waxaa macquul ah. Madaxweyne farmaajo waxa uu isku xiran yihiin guddoomiyaha baarlamaanka maadaama shalay uu sheegay uu yiri ma la aqbali doono in madaxda maamul goboleedyada ay doorashada ayaga go'aamiyaan laakiin baarlamaanka ay go'aami doonaan. Haddii madaxweyne farmaajo uu aqbalo, guddoomiye mursalna sida ayuu aqbali doonaa ama khilaafkii ayaa waxa uu noqon doonaa fila Soomaaliya iyo guddoomiye mursal. Dhinaca kale, siyaasi Sanbaloolshe oo arrin yaab leh kula taliyay madaxda maamul goboleedyada dalka islamarkaasina madaxweyne farmaajo fadeexeeyey, taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo waraysi cusub siiyey idaacadda Goobjoog ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021. Sanbaloolshe ayaa marka hore sheegay inay muhiim tahay in doorashada lagu qabto waqtiga heshiiska lagu yahay si loogu baaqsado xasilooni darro xilligaani timaada. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan ka dhacaya magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug, wuxuuna sheegay in shirkaasi lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah oo loo baahnaa. Taliyihii hore ee nabad sugidda NISA oo si weyn u mucaaraday madaxda dowladda federaalk soomaaliya ayaa hoggaanka dowlad goboleedyada dalka kula taliyey inay ku adkaystaan mowqifkooda si ay dalka uga dhacdo doorasho la wada ogol yahay oo xor iyo xalaal ahay. Dhanka kale, wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya aysan daacad ka ahayn dadaalada socda oo doorashada, isaga oo xusay in madaxweyne farmaajo uu weli ku adkaysanayo doorasho qofii cod ahay, taas oo uu ku tilmaamay inay riyo maalmeed tahay. Siyaasi Sanbaloolshe ayaa yiri, farmaajo inta aan ka aqaano waa nin aan ka guurin ama ka fukin meesha uu ku dhago, waxaa dhici karta dib u gurasho inuu sameeyo oo aanu tanaasul dhab ahay la imaanin. Nimankan maamul goboleedyada waa in mowqifkoodu adkaadaan oo aysan waqti iska lumin oo meesha dabeel ku dilin wixii ay go'aamiyaan ha difaacdaan, ayuu yiri Mr. Sanbaloolshe. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo weli muran badan uu ka taagan yahay doorashada 2020-2021, waxaana socda shirarkii ugu dambeeyey ee go'aan looga gaarayo doorashooyinkaasi, waxaana haatan lagu ballansan yahay gudaha magaalada dhuusamareeb oo ay isugu tagayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Islamarkaasina Sanbaloolshe ayaa caddeeyay madaxweyne farmaajo waxa uu ku dhago waa lala goyn kara ma ahine, marnaba kama tanaasuli karo oo maba yaqaano tanaasul. waxaa shiray Cali Mahdi, Sheikh Shariif, Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo xal u raadinaya mudulood, islamarkaasina sidoo kale khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay ugaaska beesha iyo senator Muuse Suudi iyo laxwaase ahaatee. qodobo xasaasi aynoo soo socdo, fadlanala joog. madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, Sheikh Shariif, Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo ay xal ugu raadinayaan khilaaf culus oo soo kala dhexgalay
hoggaanka dhaqanka iyo qaar ka mid ah siyaasiinta muddulood, taas oo ka dhashay arrimo la xiriira shaki ama shirki baaqday 13-kii bishan aynu ku jirno. Madaxweyneyaashani ayaa kulamo gaar-gaar ah la qaatay ugaaska Maxamuud Cali Ugaas, senator Muuse Suudi Yalxow, iyo xubno kale oo qeyb ka ahaa khilaafka oo ay ku jiraan guddiga qabanqaabada ee uu madaxda u yahay Sheikh Yuusuf Xuseen Madaale waa duqii hore magaalada Muqdisho. Xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu senator Muuse ka dalbaday inuu u tago ugaaska isla markaasina ka xaalmariyo hadallo kulul oo uu dhex maray habeen ka horreeya habeenna lasoo dhaafay, halka ugaaskana uu ka dalbaday inuu qaato kuna samro wax kasta oo uga yimaado dadka muddulood maadaama uu yahay ugaaskooda, isla markaasina ay imaan karaan tabashooyin aad u fara badan. Sidoo kale xogta aan helayna ayaa sheegaya in si gaar ah madaxweyneyaasha u soo xallin doonaan waxyaabaha keenay muranka iyo dooda ka taagan dadka kasoo qeyb geli doona shirka oo ka socda muddulood, kuwaasi oo isugu jira mucaarad iyo muxaafadba. Lama oga sida uu ku dhammaan doono khilaafka oo ah kii ugu adkaa ee soo kala dhexgala xubnaha ugu sarsareeya beelweynta muddulood iyo kii ugu adkaa ee soo mara sanadihii ugu dambeeyey. Hase yeeshee, waxaa la rumaysan yahay in ay ka dambeyso dowladda federaalka Soomaaliya filla Soomaaliya oo lacag waali ah ku qarash garaysay baaqashada shirkaasi, isla markaasina ilaa iminka ay lugaha ugu dhegan tahay. Si kastaba ha ahaatee, odayaashii hore haddii ay soo dhex galeen madaxdii hore Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed, waxaa hubaalay in la xallin doono ugaaskana uu raalli ka yahay ugaaskana uu raalli ka noqonayo gabkii loo geystay, isla markaasina Muuse Suudi Yalxow ayaa waxaa loogu baaqay inuu raalli geliyo ugaaska maadaama uu yahay ugaaska beesha muddulood oo sharaf iyo cizana uu mudan yahay. Si kastaba haatee, mar haddii xalliyaan shirka ayaa dhacaya, shirkaasina filla Soomaaliya ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa sida u baaqjin lahayd shirkaasi. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey guddoomiye Xali Miiray oo ka degtay magaalada Dhuusamareedii ujeedka halkaasi u tagtay. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Marwo Xaliime Ismaaciil Xaliime Yeerey ayaa maanta gaartay magaalada Dhuusamareeb saacadii lasoo dhaafay caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xaliime Yeerey ayaa waxaa socdaalkani ku wehelinaya xubno ka tirsan guddiga qaran ee doorashooyinka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay mas-uuliin ka tirsan Galmudug. Ujeedka safarkeeda ayaa sidoo kale salka ku haya sidii ay kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ula qaadan lahayd madaxda ku sugan magaaladaasi Dhuusamareeb, isla markaasina la doonayo in madaxweyne farmaajo laftigiisa uu yimaado Dhuusamareeb. Ayaa waxaa ka socda shirar looga hadlayo xaaladda dalka iyo sidoo kale doorashada, waxaana ku ballansan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo iminka qaarkood ay joogaan Garoway, isla markaasina ra-iisul wasaare Khayre halkaasi Garoway uu tagay maanta. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan ah mid isku cakiran iyadoo oo lagu guda jiro marxaladda galaguurka, isla markaasina qolo walba ay is aruursanayaan. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa shaaciyey in aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ahi, loona baahan yahay wadatashi guud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo gaaray magaalada Garoway isla markaasina aaska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ka qayb galaya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhow gaaray magaalada Garoway ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Master Khayre iyo wafdi uu horkacayo ayaa kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, waxaana si diiran garoonka ugu soo dhaweeyay madaxda maamulkaasi oo ugu horreeya madaxweyne Dani iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qayb galaya aas qaran oo halkaasi loogu sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Xasan Abshir Faarax. Sidoo kale, Khayre ayaa inta uu joogo Puntland la kulmi doona madaxda sarsare ee maamulkaasi, isagoona kadib ku laaban doona magaalada Dhuusamareeb oo uu dhowaan ka furmayo shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, isla markaasina sidaan ku sheegnay warkaynii hore Xaliime Yeerey ay gaartay saacada ka hor. Waxaa sidoo kale Garowe ku sugan guddoomiyaha aqalka sare, madaxda dowlad goboleedyada, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka qayb galaya aaskaasi. Allaha u naxariistay marxuum Abshir Xasan Faarax oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, waxaana meydkiisa saaka laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdi oo lagula dukaday salaada janaasada, waxaana ka qayb galaya madaxda Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, madaxweyneyaashii hore, iyo xubno ka tirsan golaha dowladda. Si kastaba ha ahaatee, Garowe ayaa lagu aasayaa sida warbixinta ay sheegaysa, hase ahaatee Xasan Cali Khayre ayaa halkaasi ka degay.